xeerariyashi iyo Cali ayaa ka hadlay iyo wasiir Beyle qudhiisa ee hayaankii ama geedi socodkii ay dacwadani soo martay oo dib ugu noqonaysa ilaa 1927-33 mustaqmaradii reer Yurub ee Afrika xuduudaha u sameeyay sidii ay u asteeyeen dawladdii rayidka iyo doorkay ku lahayd iyo dawladdii kacaanka oo ay doodaha labada dhinac soo jeediyeen ama maxkamaddu baarista ku sameysay. Waxaa jirtay xilli madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Soomaaliya ee dawladdii militariga xilligeenii iyo Kenya ay arrintan ahayd inay ka wada hadlaan. Dawladda Soomaaliyana waaga ay diiday inay ka hadasho mowduuc ku saabsan badda, sababtuna ahayd hiyigii iyo fikirkii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee waaga ay hagaysay midnimadii 5-ta Soomaaliya. Maadaama aanan dhulkiiba ku kala bixin, sabab bad aan uga hadalnaa ma ay jirto ayaa fikirkii iyo falaasafadii madaxdii waqtiga ra'yigoodu ahaa. Laakiin runta ahaantii markaad u fiirsatid mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalidu inay yihiin ayaa laga baran karaa kiiskan, dad wadaniyiina oo dal jecel oo mararka qaar aad soconaysa sidaa dalka ay u jecel yihiin, maxay ugu ragu waayeen dubudhiska iyo qarandhiska dalka, tacabka badan ee dal jacaylka marka shisheeye la ishayo ay geliyaan. Dowladihii soo kala maray kala duwanaa dowladda ku meelgaarkii ugu horeyso ilaa xilligii runtii Cabdillaahi Yuusuf 2007-2008 door weyn bay ku lahaayeen mimooyinkii ay Kiiniya rabtay in loo qoro iyo kaalintii ay ka istaageen iyo sidii ay u diideen. Sidoo kale Sheekh Shariif xukuumad iyo madaxweynaba iyo wasiiradii waqtigaas iyaguna door muhiim ah bay ka ciyaareen. Xasan Sheekh, madaxweyne farmaajo iyo xukuumadihii kala duwanaa oo xukuumaddeenna ugu dambeyso ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu yahay hormuudka, waxaa kiiskaasi ina barayaa Soomaalinimada iyo wadaninimada iyo dal jacaylka oo ay tahay taa inaynu runtii u turjunno, inaynu adkayno dalkeenna dhismihiisa iyo wadajirkiisa iyo midnimadiisa iyo qarannimadiisa, oo aanay ahaanin haddaynu maanta u dabaal degayno halganka dheer iyo heerarkii uu soo maray iyo guushiisa. Sidii ninkii la yidhi waa doqon buu ahaayo waa la soo helay, intuu qosla yidhi maxaydu iga soo heli oo idinugu farxi baritaba waan lumi doonaay. Marka aynu ku faraadeygno baddaa dheer ee uu Ilaahay ina siiyey khayraadka dalkeenna ku duugan iyo hadda oo qeyb weyn oo ka mid ah saddexda qeybood ee loo kala qeybiyo, berri biyoodka, aagga dhaqaalaha iyo qalfoof qaaradeedka intaba, Soomaaliya waxay heshay saami aad u weyn 80% marka la isku celceliyo ahaanaya 70% in ka badan celcelis ahaan isku noqonaysa 80% iyo wax ka badan inay Soomaaliya leedahay. Runta markaad u dhabba gashidna maxkamadda cadaaladda adduunku falaasafadaha sharciga jurisprudence-ka ay isticmaasho waxaa ku jira wax la yiraahdo equitable share theory oo had iyo jeer ay isku daydo maadaama xarunteedana peace palace la yiraahdo in nabadda adduunkana ay ka taliso. Marka wax badan yaynaan ku sii tiigaalin, Kiiniya meel unbaa madaxa loo geliyey. Ninkii odayga ahaa islaantii hooyada halaasi wuxuu yidhi waxadii oo meel madaxayada ballaarsanay bal horta meel madaxa u geliya iyadaa fidsan doontee. Marka nabaddana waxbay ka taraysaa, Kiiniyana meel baa madaxa loo geliyey, maxaa inaga tagaha odhanina? Jaar baynu nahay, xidhiidh baa inaga dhexeeya, waa jaarkaagana ma dooratid adigu, inaad la doon noolaatidna waad ku qasban tahay. Hadda meesha aynu joogno waa run oo xukun sharciya baynu haysanaa oo cad oo dunidoo dhan yaalla, duniduna dhaqankeeda iyo sumcadeeda ayuu dal waliba eegaayo ixtiraamaa laguna qiimeeyaa. Shuruucda caalamiga ah qayb ka ah labadeennubana unclos baan ku wada jirnaa, istaadiyuudka maxkamadana waynu wada qaadanno wada saxiixnay. Haddase shaqo weyn baa inoo taalla, kiiskii waa ku guuleysanay, waynu helnay. Halkaasun in lagaga hadho maahee xukuumadda iyo shacabka iyo dowladda waxa u taal shaqo adag oo ah sidii hawraartu ahayd halgankii yaraa uu dhammaaday, laakiin halgankii weynaabaa hadhay ee fulintii xukunkaas cadaaladda ku dhisan, meelmarintiisii, waxyaabihii kalu koobsanayay oo dhinacyadii kala duwanaaya sharciga, farsamada iyo badda culuuntan ku saabsan ee xuduuduhu waxay leeyihiin geography,
جيومورفي waxay yiraahdaan جيومورفي جيوفيزيكس waxyaabaha soo dhono Allah yarhamo Saalix oo aqoon dheer u lahaa een ayaa lagu cabira aqoontaas waa u baahanahay farsamada tii sharci yaqaanka waa u baahanahay tii diblomaasiyinta iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda waa u baahanahay qaramada midoobay iyo meelaha kale ee ururadooda aynu ka midnahay in lala halgamo waa u baahanahay walka safiin xeerlaalmin oo ka lahaa safaaradaha in la xoojiyo oo waa runtii waliba shanta ugu waaweyn ee dunidu ku ururto haday tahay African Unionka haday tahay kuwa carabta ee Masar haday tahay Kenya qudheedo qayb weyn safaaradeedaas New York Geneva iyo Brussels waa meelaha dunidu isugu imanaysa diblomaasiyada aad uga shaqeyso ee kiiskeena u baahan meel marintiis iyo sii lobby gareyntiis in laga shaqeeyo waa hawlaha shaqo ahaan inoo yaala maanta walaalayaalow hadayn halkeenu taaganahay hadaba dalkani wuxuu u baahan yahay inuu kala nabad galo inuu nabad ku wada noolaado nabadna ku jiro nabadna ku hana qaado wixii khayraad iyo uu leeyahayna si nabada oo ilaahay u calfay uu ugala soo baxo meel dheer baynu ka nimid 19-kii dowladeenu way burburtay waa la yegleelay 2000 meel buu soo gaadhay maantana waxaynu maraynaa heer haddana ay tahay inaynu dhiig cusub ku shubno ama si laba kacleyso dowladnimadeen labada Soomaali bay u taalaa ka ay dooranayaan mid walbana se waxay naga saaran shaqo waajib baa naga saaran waana waxa kaliya ee aynu ku kala nabadgelayno ee aynu ku sii jiri karayno haddaad u fiirsataan dacwadan casharada kale ee ku jira muddadii 19-kii ilaa 2005 oo aynu dowladnimada xoogganayn maxkamaddu u aqoonsatay xilli Soomaaliya mid ayna waxba ka duwanayn ee waxa kalifay in laynagu soo dhiirado waa dowladdii oo aan jirin ama aan xoogganaynba haddii tiiteedii aynu mar labaad ku noqono haddana dibba laynoo sii kala qaybsan doona haddaynaan maanta cagaheennu ku istaagin waajibka xukuumadda ee nasaarana gudanin dowlad iyo shacabba Soomaaliya dib bay u noqon doontaa doorashooyin baa lagu jiraa xilligeedii la gaaray 17-kii September baa ra'iisul wasaaraha la magacaabay maanta sanad baynu maraynaa ku talagalkuna wuxuu ahaa maadaama doorasho dadban aynu qaadanay 4 bilood gudahood ama 6 bilood ugu badnaan in golaha baarlamaanku ku soo dhamaado labada aqalba dabadeedna doorasho loo dareero dabadeedna ciddii ilaahay waa calfaa ay hoggaanka u qabato Soomaaliyana meel dheer sii gaadhsiiso arrintaasi weli waa inoo taallaa doorashadaas bilaabantay waa inay hana qaadaa waa inay dhammaataa geedi socodkooduna ay naga soo gabagaboobaa waqtigeediina marka baarlamaanku isu soo dhamaado shaqadii u taalay ee iyaga ay ahayd inay ka gutaan ay ka gutaan annagu haddaanu nahay hiruqooyi ilaahay waa iskaaya afgaradsiiyey aqalkii sare ee ugu qurux badnaa marka doorashooyinka dhacay la eego ee jurub culustu ka soo baxeen ayaa ay doorteen Soomaaliland wasiir Saalax oo khabiir dastuurka ku xeel dheer iyo gafanariska ah wasiir Dubbe oo in badan maaragtay maxay odhan jireen qolyihii Dubba dhawaaqay saqdii dhexe markii halkaa la maray ya iyo dharkii Dubbe waa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar waa Cabdi Xaashiyo soo laba kacleeyey waa wiilal iyo gabdhaba 11 culus waxaanu soo wadnaa inaan 64 u dhigma 11-kaas la doorto oo si xor oo xalaalo runtii tartankoodu tusaale u noqdaan 11-kaasi siday tusaale ugu yihiin aqalka sare 64-kuna tusaale u noqdaan baarlamaanka intiisa kale taasaan damaanad qaadayna annagu markii aan fiirinay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay kala nabad gasho doorashada ku kala nabad gasho laakiin waa aragtaan waa laga maagay doorashadii golaha shacabka in lagu dhiirado annagu waanu ku dhiiranaynaa toddobaadka soo socda waanu degdeg gelinaa haddii la heeyo marka maxay loo ballanaa doorasho Soomaaliya waxay noogooyeen Soomaaliya inay kala nabad gasho xukuumadana aan waajib ku saaran yahay doorashadii inay hirgeliso waxaan baaq u dirayaa saaxiibadii madaxda dowlad goboleedada saaxiibayaalow doorashada hore aynu u bilowno bisha December golaha shacabku inuu inaga soo dhamaado ayaa inoo balana ilaahay idinkiisa Soomaa taasi halka wada shaqeynayna annagu waa ku dalagelayna toddobaadka soo socda aanu u jeheysanayna hadii ilaahay waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa ku soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble si inoogu soo gunaanado inooguna barakeeyo inooguna duceeyo.